هدي له يرهدو وحي كالما ولا لا تعالى يا ان شاء الله هوشان ان واخ لا قبت ان سرجينينا ان كالما لا دين لسو غاران ان شاء الله ما انتنا واخ وا وا لا كيناي ان دغمدان اي دغموينكا كلا ديباتاد بدن اي كدحين اي غوبل كان كو يالبا ان واخ لا سو غارا وانا ولي بيلها قار كود واخ ولا لا غاراي حدنا ايدن كان ان شاء الله وا ايدن نمد waxaan rajaynayaa in si degdeg ah degmadan wax looga qabto maamulkiina waa joogaaye si ayaga dadku wakaas way soo gurmadeen waxyaabaha ku fiicanahay dadkeena ayaga soo gurmanayo ayaga marka waxa way ilaahay idinkis waan ka baxayna abaarihii baan ka soo doognay iyo dhibaatooyinka faraha badnayd tan raxmad badan oo ilaahay inuu siiyo waa laakiin raxmada waxay leedahay saan sheegnay nuqsaan bay leedahay nuqsaama wixii culays ay naga soo gaaray saameynteedana waa ka kabsanayna dawladda Soomaaliyeed oo dhan waxa way waa waxay ku jirtaa heegan أما هذين نقطو تفدرالك أي هذين نقطو مدة جبلان لبضوا هيك بالو جرا ماله ليسو جد بواي دومان جيني أو سيدات كيسو جد بان دوان لجي هذا نوال لكينا يا إن شاء الله راشين نوال لكينا يا أرمها دعوت كوي السودان سيدا أي سادة لو شيء جاي أنا ولي روبكي واجران أو روب روبو أوين باجرا وحوي دات كوي نحن ماشان كوسو نقطن أو أي ولي أي كدكتور هذا أنت ما ركتي حالاتو دين عبود عيان aya loo baahan yahay in la iska warqabana waa loo baahan yahay ilaahay idinkiis waa dadaalayna ilaahayna waxaan leenahay nabiga kaleey salaam salaam wuxuu dhigi jiray markay roobku aad u daan allahumma hawalina wala alayna ilaahay hareeraha naga mari ayuu markay inagu hadda waxaan leenahay ilaahay hareeraha inoo shubo oo wafata hadaha laba arimood ba meesha isugu jiro mid waxa weeye waa roobka daay midna waa biyahan ku soo galayowna oo day meel ka iimaanaya tan khatar markay kan roobka ka daayay moogtahay hal baab loo heli karaayo dadku way u jeedaan roobka daay laakiin qofka iska jiifay inay daadad soo galaan oo wabiga ku soo fataho mid uu dhibka badan waa mid ama meelaha laga gta iyo ku soo meel kasto Soomaaliya maanta waqooyi koonfur isku mid bay noqotay meel kasto maanta daadadkan asa loo dhex jiifa marka waxa way nimca ilaahay weeye nimca aan u qaadanayna ilaahay ba subhana wa taala in siiyay hayeeshe nuqsaan yar bay leedahay nuqsaantaana insha Allah waa u dul qaadanayna waana sabrayna ilaahayna way naga bixinaa inaguna way isu gurmanayna adduunyaduna insha Allah qayb weyn bay naga qaadanaysa runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga duro adduunyada oo la hadlo dhamaan dadka deeq bixiyasha hay'adaha iyo Soomaalida ilaahay wax siiyay intaba waxa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid ah dadka aad u saameeyay in la barakacay oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodi ay ka barakaceen ayaa meel walba looga barakacay dadku marka waa barakacyaal oo meel cilay taagan yihiin ma haystaan marka meeshay u barakaceen deegaan iyo shelter iyo guryo iyo meel ay deegaan midna ma haystaan banaan cilay daatan yihiin dadku marka waa culays runtii aad u badan waxa intaas ka sii dhashay de markasta oo daadadku ay dhacaan waxa jira cuduro la socda oo shuban biyoodki iyo kaneecada malaariyadii iyo maxaan ku dhahaa qaniinki kale oo dadka de masaska iyo wixii la midka ah oo dhanba ayaa aad ugu badan meelaha loo barakacay runtii ayadana waa culays kale oo soo siyaaday oo u baahan in runtii wax laga qabto hadda cunnadii ba ayaduna aasaas iyo biyihii dadku waxay cun lahayn waxay cabbi lahayn waa aasaas waxa kale oo runtii dhibaatada aadka weyn hadda la sheegay inay maxaan ku dhahaa luuq iyo maxaan ku dhahaa baar dheere iyo buur dhuubo iyo wax la wixii buundooyinaha saddexdi briijadii waaweynaa odhan inay ebri yihiin oo waxa weeye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelata ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha hadda magaaladan yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan magaalooyinka Jubaland ugu nashaadka badan bay maanta waa u jeedaan de say u xirantay wixii uu xirmay marka waxa weeye dadkii waxaas ka shaqeynayay ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii uu dhan dhaqaalaha dhan dhulkaas dhulku galay marka marka arintaas runtii waa arin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh marka taasna waa infrastructure iyo bridges kaasi ugu waaweyn yihiin waa ku burbureen oo runtii dhibaato aad weyn ayaa ka soo gaartay airport-adii maanta anagu hadda waa ku soo degnay kan laakiin airport-adii kale lama degi karo
in heegan la galo oo dadka Soomaaliyeed meel kasto joogaan cid joogtay inay madax taaday dhiga u noqoto oo horkaado si dadka loo gaaro ee kaalmay iyo gargaarba loo gaasiina dadka Soomaaliyeed waxaan runtii ku dadaalay inaan dooman geyno meelaha aan isu talaabi karin oo aad ka wada tahay inaan gargaar wixii suurtagal ah ee la hayo inaan gaarsiino inaan tira koob iyo dadkii ilaa hadda dad maxaa u dhaha مليون كبدنا يا كسامي كونتر يو سمثينغ اوف يا هذا لا كونتر يو كوينز كونتر يلا يا هذا مره يعني كنت دي مرتي ذات كثيره بركعدي وا كسامي و وا وا انت شيخنا رايس كرو اد فربان سان شيخنا وقالوا ولي لا سو لا سو بندين ايا جرا marka waxa rajaynayna ilaahay idinka in aan arintan aan kulliya wax wada ka qabanno maanta waxaanu nimid inaan dadkayaga aanu nimaadno la qaybsayo la qaybsano dhibaatada haysata soo aragno soo salaano xogogaal rasmi ah aan noqono indhahanaga wax soo aragno si aan talaabo u qaadno talaabooyinka marka muhiimka ah waxaa ka mid ah in dadkan insha allah cunto iyo hoybal shelterska meelahay كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أدي جمال كستا كبيح بيلاش ودر هنا لقاعد صوت در ميل والبا كمعمولو أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.